xarunta guud ee dayactirta kutubta quraanka kariimka ah ee gobolka togdheer ayaa maanta qaybisay 1500 oo kitaab kuwaas oo xarunta ay ku sameysay dayactir iyo hagaajin madasha lagu qaybinayay kutubtan ay dayactirtay xaruntu ayaa waxa ka qayb galay masuuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo waqafta Soomaaliland ee gobolka togdheer ar kamid culimada diinta gobolka togdheer culimo iyo shaqaale weynaha xaruntaasi ugu horeen gudoomiyaha guud ee xaruntan dayactirta kutubta quraanka kariimka ee gobolka togdheer Sheikh Cabdirashiid Aadan Warsame oo halkaas ka hadlay ayaa tafaasiil ka bixiyay kutubtan ay dayactirtay muassasadu ay maanta qaybinayaan iyo sida ay ku soo ururiyeen xaruntan waxa la aasaasay 2018kii waa xarunta ugu horeysay ee gobolka laga aasaaso muddada ay shaqeynaysay si istaabistaba xarunta u horumarisay waxa weeyaan ujeedka loo abuuray ama loo aasaasayna waxay ahayd in wax weyn lagu badbaadiyo kitaabka quraanka kariimka meel walba ku dayacan masaajidada ay tahay iyo malcaamada ay tahay iyo xafadada ay tahay hadda wax weeyaan meel fiican ay xaruntu maraysaa waxyaala noo qabsoomay aad bay fara badan yihiin waxaan u mahad celinayaa u duceynayaa dadka muxsiniinta mar walba garab taga naga qayb qaata ducada u badan waxaan u duceynaynaa inantii muxsiniinta ahayd wax weeyaan gurigan waxay nagu tawarucday xaruntu waxyaalaha markaas markii la aasaasay meelahan ku aasaasayna waxaa ka mid ahaa malcaamad alxamdulilah iminka gurigan iyo wax weeyaan baabuurba way leedahay dad muxsiniin ay iibiyeen waxa iminka aan ugu baahi badnay oo baahida ugu badan aan u qabna wax weeyaan dhul bannaan oo wax weeyaan waqaf ah oo wax weeyaan kutubta lagu asturo maadaama wax weeyaan dhulalkii aanu haysanay aad ay u fogaadeen kutubta aanu dayac tirno wax weeyaan xadigooda iminka aad buu fara badan yahay marba marka ka dambeysa wax weeyaan way kasii badnaanayaa alxamdulilah maalinkii kutubta lasoo saaro ama la dayac tiro waxa weeyaan marka aan wax weeyaan dad badan aanay gelin waa ilaa 50 kitaab maalinkii ay lasoo saaraa oo la dayac tiraa taasoo noqonaysa waxa weeyaan sanadkii bishii noqonaysa 1500 oo kitaab sanadkiina noqonaysa 18,000 oo kitaab waxaan halkan baa uga dirayaa labo qolo qolada kood waxa weeyaan bulshada gobolka togdheer iyo bulshada islaamkaaba waxaan kula dardaarmayaa kitaabka ilaahay subxaana wa tacala inay ilaaliyaan waxaan halkan baa uga dirayaa kolley wasiirka cusub ee wasaaradda diinta waqafta loo magacaabay wasiirkii hore wuuna la shaqeeyey wasiirkii sii horeeyay wuuna la shaqeeyey laakiin weli muassasadu ma aysan yeelan waxa weeyaan dhaqaale lagu waxa weeyaan markaas ama gunno waxa weeyaan kitaabada lagu dayac tiro waxa weeyaan baahiyaadka waxa weeyaan kitaabada lagu asturo wasiirku u dambeeyey wuxuu noo ballan qaaday oo waxa weeyaan noo sheegay inuu noo xareeyo inuu xareeyo waxa weeyaan muassasada kitaabada u xareeyey waxaan ka codsanaa wasiirkan insha Allah taala inuu sii dhameystiro khayr Allah siiyo ugu dambeyn culimada iyo mas-uuliyiinta ka qayb qaatay qaybinta kutubtan ayaa xaruntan ku bogaadiyay dadaalada ay muujiyeen waxaana ay codsiyo kala duwan u direen bulshada gobolka togdheer iyo wasaaradda diinta iyo waqafta Soomaaliland ay muassasadanu siday noo sheegeen ay xil iska saareen hawl aad u culus oo looga baahnaa bulshadeennu inay soo wada taagto marka haddii aad taa nagaga beeganteen oo aad ku beeganteen waa idin ducaynaynaa Allah idin barakeeyo baan u leenahay waxaan ugu baaqaynaa bulshaduna inay la shaqeyso anna haddii Ilaahay ka dhigo oday ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan ka warhayo muassasada runtii way dadaaleen 2018kii baa la aasaasay haddana qadarka waxa weeye kutubta ay bixiyeen ama qadarka ay dayac tireen waa qadar aada u ballaadhan welina way wadaan oo waa kuwa wada wayna sii wada doonaa insha Allahu tacaalaa marka innaga waxay nala gudboon inaynu si dhow ula shaqeyno runtii waxay ahayn shaqadii wasaaradda arrin runtii yacni markaas cidii ugu horreysay bay ahayd marka waxa weeye hawl bay qabteen waxaan wasiirka cusubna ka codsanayaa inuu halkii kasii ambaqaado waxa weeye bajetkii yacni loogu daro wasaaradda diinta waqafta loogu daro si kitaabka Ilaahay loo daryeelo waa diinteenii Sidiiq waabe yarantii SBC burco ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmil soo gasho fiber optic-ka Somtel Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel. Adeegga sahan waxa uu kuu fududeynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka banan dalka adigoo kala socon kara lambarka goliska. طبعا مع عميل ما انت بيسكدو هنجلي اريك سهل قراع تديك بقول سديتين يصدح فرقيس كديب دورو لمبر هل وقف فرق اريك
حنبلي معمل وأتوب ورسالتي فرشاد أذيك سهل.